ayda tooyorka Soomaaliyeed waxa ay balan qaadaysa in ay hirgeliso halbeegyo midaysan ee shahaado aqoonsi caalami ah haysta caalamkan laga yaqaano iyo adeeg ee tayaysan hay'adda tooyorka Soomaaliyeed wuxuu qorsheheedu yahay in ay sheebar ee noocan oo kala ah ka furto dekada dhan ee Soomaaliya si loo helo adeeg lagu kalsoon yahay waxaan leeyahay walaal mudanayaal iyo marwooyin markala waa mahadsantihiin ee soo dhawaada hay'adda tooyorka Soomaaliyeed waxay idin balan qaadaysaa hol hufan iyo adeeg tayaysan waa mahadsantihiin fogaasiis farxad leh hadii aad joogto dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka jecel shahay Premier Wallet